bulshooyinka reer Soomaaliland dalka gudihiisa jooga iyo dibadiisa jooga gaar ahaan taageerayaasha iyo kaadiriinta iyo madaxda xisbiga wadani meel kasto ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibadiisa halkan waxaan ku ogeysiinayaa wakiiladii xisbiga wadani uga ahaa wakiilada uga ahaa gobolada ee soo xareynayay ergooyinkii shirka labaad ee xisbiga wadani uu qaban doono bisha 15-keeda iyo 16-keeda ayaa maanta waxaan ku dhawaaqanayaa in ergooyinka ay halkaa ku soo xirmeen maanta way bisha 7 tahay saacadda aan hadlayo inaan wax dambe u ergaa la qaban doonin wixii hore ergooyinka soo xareednaa ay 99% soo xarowdeen waa nasiibkiisa qofkii ka soo gaarsiin waayey ciddii laga soo gaarsiin waayeyba maanta saasay ergooyinku inagu xidhan yihiin shirweynihiina wuxuu inoo qabsamaya bisha 15-keeda wuxuu inoo dhamanaya bisha 16-keeda haddii ilaahay idhaahdo waxaan halkan ku ogeysiinayaa gaar ahaan oo u furan tahay ergooyinka oo qura xildhibaanadii hadhay ee soo gaari waayey guushii gola deegaan ama gola baarlamaan wixii dhiman ee aan isa soo diiwaangelin inay si degdega u keenaan iyaga way u furan tahay ilaa bisha 15-keeda inay keenaan ugu dambeyn ciddii harsani way sogtay inay keento soo dhaweyso ay soo gaarsiiyaan weeyaan waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in shirweynuhu maalintii si qabsoomi doobno dibna aan uga dhici doonin haddii ilaahay idhaahdo halkaana ay ku xidhantay ergooyinkii lasoo xareynayay sidan horeba u sheegay oo ay noqon doonto mid halkaa ku dhammaystirantay oo dhammaatay haddii ilaahay idhaahdo marka waxaan doonayaa dhammaan inaan ogeysaantaa bixiyo oon dalka dibaddiisa gudihiisaba gaadhsiiyo dibaddiisa waxaan u jeedaa ergooyinka ka imanaya qurbajooga oo aan u wakiilanay maamulka xoogayaha guud ee xisbiga wadani maadaama isagu had iyo jeer xidhiidh gaara la leeyahay dadka qurbajoogta ah qurbajoogtiidan way soo xareeyeen intii aan soo xareynin iyaga qurbajoogta weli iyaga laftooda way u furan tahay ilaa bisha 15-keeda inay qurbajoogta soo xareyn karto laakiin cid galoo lagu ogol yahay inay soo xareeyaan u harsani ma jirta halkaa markaa saasaan ogeysiinayaa waxaa kaloon ogeysiinayaa in ay bilaabmi doonaan kaararka qaybintoodii bisha 9-keeda oo loo horreysiin doono dhammaan xildhibaanada gola deegaan iyo gola baarlamaan xisbiga uga soo baxay oo mudnaanta kowlaan loo qaybin doono kaararkoodii ergooyinka iyo intii kalena ay ku xigi doonaan qaybintaasina ay mas-uul ka noqon doonaan ciddii kasta oo ergooyinka gobollada lixda gobol soo xareysay oo noo keentay ayaa loo dhiibi doonaa golihii dhexe hore ee maanta ergey isu bedelay ee gobol waliba lahaa waxaan u dhiibi doonaa qulooyinka mas-uuliinta ergooyinka iminka soo xareysay inooga mas-uulaha ergadana iyaga gaar loogu dhiibayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankana golaha qaranku iyagu halkanay wada joogaan cid gaaraan u xil saaraynaa iyaga u geysa golayaasha deegaankana sidaasi leeg waxaanu u raacinaynaa ergooyinku inay gaadhsiiyaan haddii ilaahay idhaahdo marka taasina saasaan u ogeysiinayaa way bilaabmayaan kaadhbixintii berrinta waa bishu waa 8-9-ka bisha ayay kaadharkii oo dhan la bixinayaa oo la qaybin doonaa cid walibana hala socoto oo hala soo xidhiidho ergooyinka ciddii ka soo qaaday way garanayaane hala xidhiidhaan cid waliba telefoonadooda ku qoran diyaar baa loo yahay heegan baa loo yahay habeen iyo maalinba waa la bixinayaa xafiiska xogeyaha guud ee daabacaadda iyo nidaamka iyo shaqada nooga hooseeya ee aan loo idmaday ee noo qabtaana habeen iyo maalinba shaqaalihiisa isaguba way shaqeeyaan saasaan doonaya inaan ogaasiiyo dhammaan taageerayaasha iyo kaadiriinta iyo madaxda xisbiga heer qaran ilaa heer degmo ilaa xubin ilaa tuulo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.